marku han raba beeralayda in ay beeraha ugu fikirto in aad yahay beec mushtarkooda beerta uma falaysid governor uma falaysid farax samaan in aad ku noolaato aad aad u falay kenyada kale wixii loo noolay waxa waaya beer ayagana saan ba u buuqano markay galayda soo saaraan waxay leeyihiin NCBB beef xana ma siisi fertilizer la keenay shoka way ma iska caadi wad laakiin horta ka fikir beerta in ay tahay beec mushtar sida ninkan geelayga aad geeliisu u dhaqaalayna oo dula xajuba ayaa la rabaa beertada inaad ulaxajubtid almuhim hadda annaga waxaan bixinaa abuur kenyada kale abuur lama bixiyo abuurka waa la gataa runtii veterinary service markay xoolaha jiradaan aan inta badan frig ku sameyna kenyada kale frig maaha marka wadanka wax kasoo saara cashuurna bixiya ilaa kaabsada beeraan intagood wax kasoo saara cashuurna soo saasmo aan wax ku dhisno aan wax ku dhisno laakiin in aan wax ina qabanno idinka nooma imaadino ma dhiin taragta soo gado ambao maka ile gino mshikasi na hata sasa umefanya sikasi mzuri sana tunashukuru kwako na tunaomba sisi wananchi ndio tiko maskini kabisa na yuko kwa kusaidia sisi ndio wewe unasaidika katika banda ya Mungu Leader Cab order Faras get 10% cashback in form of Faras miles convert your miles to airtime data or M-Pesa Faras safe affordable convenient